waxaa kismaayo ku sugan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya kuwaas oo sheegay in magaalada Kismaayo ay u tageen arrimaha doorashooyinka iyo sidii ay qayb kaga qaadan lahaayeen muddo ay halkaasii ay ku sugan yihiin waxaana xildhibaanadaas qaar ka mid ah aan la xiriirnay aan weydiinay safarka ujeedkooda halkaas ay ku joogaan iyo sidoo kale arrimahan ugu dambeeyay ee Kismaayo ka soo cusboonaaday oo ah xiisadda u dhaxeysa ciidamada ka wada tirsan AMISOM sida kuwa Kenya iyo Ethiopia iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubaland Cabdirsaaq Axmed Jindi waxa uu ka mid yahay xildhibaanada halkaas tagay kana socda baarlamaanka Soomaaliya wariyaha Axmed Saciid Axmed ayaa weydiiyay ugu horreyntii waxa uu qabsomay ilaa haatan wax badan aan noo qabsoomay oo aan ugu muhiimsan tahay inaan ogaanay sida ay u socdaan muhiimadeena markii hore intaas ay ahayday waxaan xaqiiqsanay in mar soo bilaabo procedure-ka bilowgii iyo odayaasha dhaqanka iyo nabadoonadii iyo sida loo soo xulay xildhibaanadii iyo guddigii taguuda shaqaynaya guddiga madaxa banaanee doorashooyinka Jubaland marka arrintaas aan noo qabsoomay iyo goobjoog inaan ka noqonay baarlamaanka dhaarintiisi iyo doorashadii muxuu ahay guddoonka baarlamaanka Jubaland markii intaas aan noo qabsoomay ilaa hadda waaye xildhibaane waxaad soo saarteen warbixin aad ku sheegaysaan in dowladda federaalku ay faragelin ku haysa doorashooyinka Jubaland wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalkuna waxay sheegtay in aanan la marin habraacii loogu talagalay doorashada Jubaland idinku maxaa ku diidantihiin in wasaaradda arrimaha gudaha ay ka shaqeyso habraacaasi doorashooyinka Jubaland maxaa qalad oo idinkaga muuqda adana annaga waxaa nooga muuqata waxaan aragnay waraaqaa ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha oon u malayn markii hore inay sax tahay inay saxa la garan wayna social media ku arrayna laakiin noo muuqatay haddii hadda aad dib u fiirisaan hal qodob oo ama dastuuriya ama xeerka khuseeyo aanay soo xusa ay soo xusanin oo keliya ay un leeyihiin wixii ka soo baxa ma ogolaanayno marka haddee adeer madaxweynaha ra-iisul wasaaraha wasiirka warqadda soo qoraya ama xafiiska soo qoraya waxay wax ku yihiin dastuurka iyo sharciga dalka u yaallo mar haddaanan wax la cuskanaya jirin oana leydan qodob hebel qodob hebel qodob hebel aanan la dhihin oon wax la tilmaamaynin oon awood layska sheeganayo oon kuwa yacni degmaan necbahay gobolaan necbahay iyo hebelaan necbahay arrintu ay iska tahay oo go-aan uu iska qaadanaya qufuliba xafiiska joogan waa sa iska leh adeertaas dastuurka ma ogola marka annaga waxaan diidannahay faragelinta noocaas weeye goobjooga annaga marnaba ma aanan diidin mana warqadoodan xataa annaga kama aanan jawaabin laakiin waxaan xaqiijinaynaa ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa dowladda waxa warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha oo kale intee sida loo wada arkayna aanan wax dastuur ay wax qodob ay soo xigatay aanay jirin inay un tahay nin nacaybsi iyo un wax un ma taqaanaye aanan xeerka dalka waafaqsanayn inay taan u aragnay faragelintaasi waayay xildhibaane idinka waxaa laidinku eedeynayaa haddii aad tihiin xildhibaanada tegay magaalada Kismaayo ee baarlamaanka labadiisa aqalah oo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka idinkala tirsan oo saaxiibadiina oo ka yeenin la hadla idinku eedeynayaan inaad musharax gaara u ololeynaysaan oo aadan dhexdhexaad ka ahayn arrinta doorashada Jubaland awalan horta aniga ma maqal cid nagu eedeynayso laakiin haddii jirto waxaad ticnayd inay yimaadaan xildhibaanu waya ciday doonaan ha ahaadaano yacni deegaano kale ha ka soo jeedaano ama deegaankana ka soo jeedaano ama ma taqaanaye xildhibaano muxaafad ha noqdaan ama mucaarad ha noqdaan aragti waa lagu kala gitsnaan karaa sax weeye waxaad ticnaaleed inay yimaadaan markaase waxay ogaan lahaayeen inaan cid u nimid iyo cid inaan garbinayno oo aan hal dhinac garab siinayno ama aan dhinac kalantii dhinacay isku haysta meesha inay jiraan xaqiiqatil xaalka annaga aan aragnay markii arkaan baa ficnaan lahayd inay wax naga sheegaan marka adeer qof iska joogo oo naaim calaahudaan yahay oo iska hurdo oana wax warbada ka haynin oon ama hal dhinac looga sawirama ama social media oo aanan yacani la ictiqaadi karin waxa lagu soo qorahay qaadanayo annaga ma qabno inaan in badan consider garayno ama aan tixraacno annaga waxaa muhiim nala ah waxaan ka aragnay meesha mana ka been sheegi karna mana rabna inaan ka been sheegno saasoo kale ayagana uga qancin lahaayeen hadday imaan ahaayeen waxaa jira xadiis nabi ka sugan u dhahayo dad badan ay u maleyna kelimad iska cafcaraba inay tahay laysa alkhabaru kalmucaayana waan ula jeedo xaqiiqadu ma la mid ahaa qofka kor istaaga waxa kan ee xaqiiqada arka wax loo sheegay ula mid ma aha marka saasaan qabaan inay sameeyaan oo yimaadaan ay arkaan xaaladda waayahay xildhibaan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo magaaladii baa tagteen idinku ma isku dayday inaan la kulantaan musharaxiin baa cabanaya odayaasha qaarkood waxay leeyihiin waa nagala been abuurtay oo anagu ma soo xulin xildhibaanada qaarkood ma la kulanteen dhinacyadaas oo ma isku daydeen inaad aragtaan ood cabashadooda dhegeysataan maya adeer lama kulmina maya horta musharaxiinta noocay doonaan ha aadaan lamaana kulmin musharax siyaasi ahoo ama mucaarad ama
sareeyay lamaana kulmin laakiin waxaan mudan oo xusid mudan waxaan la kulannay odayaashii dhaqanka ee soo xulay xildhibaanada markan dhegaysanayna waa ku qanacnay waana ka qanacnay nasiib darro arrinka kale hadday sax tahay hadday khalad tahay annaga maanan raadin odayaasha kale mana la kulmin waxaan rabaa dhankaas inaan wax yar ka tilmaamo labo oday baana loo sheegay yacnii dadka wax soo xulay oo laga rabay inay wax soo xulaan labo ugaas baana loo sheegay inay meesha ka maqan yihiin mid ka mid aana hadda already waa yimid sabab kastaba ha ku qanco jubbaland ha u naxo shacabkan ha u naxo nabad ha u naxo nabadda meesha ka muuqata ha yacni ha niyad geliso muwaadin weeye ugaaska si rasmi u shalay idaacadaha dad u arkay social media ugaasa tanaasulay waxaan xusaaya oo kalenta adeer laba qof baa ka mid ah oo weli aan xildhibaanadoodii la soo xulin mid ka mid ah ugaasyadoodii hadda waa yimiday marka meeshii 99 hadday dhankaasi soo noqotay oo xildhibaanada dadka soo xulay odayaashii iyo 99 ay noqotay waxaan ka baqnay inaan yacni lamaana kulmin waxaana ka baqnay inaan fidna kaleeto iyo problem kaleeto hor leh oon la xalin karin aan abuurno halkaas ugaasaa maqan asagana muhiimaddiisa uu leeyahay hal ugaas ma sahlano laakiin haddana annaga un si kastaba ha noqotee lama kulmin cid kaloo hadda information noocaasa ma siiso baahin ay jirta natustan adeer umaanan arag waaye xildhibaane su-aashayda ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay magaaladiibaa ku sugantiin hadda idinka kismaayo doorashaa lagu wadaa inay ka dhacdo sida guddigu sheegeen weliba 22-ka bishan magaaladiina waxaa la leeyahay hadda ciidamo ka socda ethoobiya ayaa xalay waxay codsadeen in amniga garoonka diyaaradaha kismaayo lagu wareejiyo shaqaaqa halkaasi ka dhacday inkastoo wax dagaal aanay ka dhicin haddana doorashaa lagu wadaa inay ka dhacdo magaalada xaalka siyaasadeedna ma degana maxaa dhici karaad isleedahay sideese xaalku ku dhammaan doonaa hortaadeer mustaqbalka fog midka dhowba rabbi subxaana wa tacaala asaga garanaya wax saxda hoo dhici doono laakiin waxaan rabaa inaan arrintan hadda aan kuu sheegahay masalkaaga iyo waxaad ficnaada inuu idin joogo radio wakiil idin wuunoo jooga magaalada weliba codki adiga ka horreeya hadda idaacadda saarna wuxuu aa wariyaheni kismaayo a maasha allah de haddii laydin joogaa adeer waxbaad ogtiina dadweynaha wax u sheega meeshaan haba yaraatee aniga hadda kula hadlahayo been ma kuu sheegayo not only aniga keliya xildhibaanadeenna markaan baxayno 3-4-5 ama hal gaari aan qaadanayno magaalada subxaana ayadoon hal qorina loo wadin shaqaaqa haba yaraatay aan tuunsanahay ma jirto faragelin waa iman kartaa waa sax oo mustaqbalka allah garanay baan ku yihi saacadda soo socda wax dhici karo meeshaan beledkan waddankan waddan la haysto weeye oo aidin khafiya iyo mid loo jeeda intaba ay haysato dowladdeennuna nasiib darro waa middatan faragelinta intaas la eg samaynayso marka ayadoo isticmaalayso sidaad sheegayso dayuurado iyo dabaabaad mataqaana itaangiyaal ay ethoobiyaan leedahay magaalada in lagu garaaca adeer annaga waxuma ka dhihi karno ilaahay baana og wax dhici doono laakiin wax shaqaaqa iyo wax walwala iyo wax nidaam darro beledkan ka jira ma jiraano meeshaana dadka joogo boliis kenyaan iyo nigeriyaan iyo dad baan arkahay oo hoolka waardiyeynay maalintii dhaweysa dad ku aragteen social media waxaan adkooda aragteen marka ma qabno adeer wax tuhun adeer dowladdeena ayataladaadu maxay tahay marka adoo xildhibaan golahashaan cidday doontaa isticmaashee ay beledka ay rusheynaysay dayurada ku weerari allah waclam annaga warkaas dhankaas war kama hayno adeer ilahayna kama dhigo saas taladaadu maxay tahay adoo xildhibaan golaha shacabka kismaayana ku sugan maxaad soo jeedi laheed maasha allah aad aad u mahadsantahay waxaan ilaahay ka rajaynaa taladayda horta inay sida ay wax u socdaano smoothka ee nadiifka ay wax u dhacaano laakiin taladayda waxay tahay codsiga guyahon aad u codsanayaa xildhibaanadu inay kasoo qayb galaan muxaafad iyo mucaarad iyo qabiil iyo qaraabo iyo qaraabo la-aan inay kasoo qayb galaan oo kismaayo beritoola yimaadaan saadaba ay goobjoog ka noqdaan amniga magaalada waa sugan yahay qubsi gooniya loo fiirinaya ma jiro qubsi gooniya loo soo dhawaysanaya ma jiro hotel iyo guryo iyo meel kasta qofka iska degi karaa xor weeye cidduu doona hala dego meeshuu doona ha dego ha yimaadaano goobjoogka ka noqdaano allahuma inii anaan soo gaarsiiyo umadan allahuma inii balan xildhibaan cabdirasaaq axmed jindi oo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya oo magaalada kismaayona ku sugan wariyeen axmed saciid ayuu u warrameeyey markan haddii aan eegno akhbaaraadka dunidu kooda ugu waaweynne weerar ay dowladda suuriya ay ku qaaday kolonyo ciidamada dalkaasi turkiga oo ku safreeyey waqooyi bari ee dalkaasi suuriya ayaa la sheegay in weerarkaasi uu khasaare ka dhashay ugaraantii 3 ruux oo shacab ayaa la sheegay in ay duqeyntaasi ay ku dhimatay halka 12 ruux oo kale oo shacabana ay ku dhaawacmeen waxaana weerarka uu ka dhacay gobolka idlib sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee dalkaasi turkiga idlib
قبل كاسي وحا او كمدي هاي مالها دفكا اه اي وليكا مقان قعانتا دولادا سوريا يدون هالكاسي اي كوحو جيهين فلاقادا اما فلايقوينكا كاسو هرجيدا دولادا دالكاسي سوريا وحانا دولادا التركيقا اي هالكاسي ودرتي ايدا مو ترابضان يدون سيدوكا هالكاسي اي كوسو جيهين فلاقوين لدر دولادا التركيقا او عرقتو ان ايهين كوحا ارقا حساء balse sanadkii aynu ka soo gudubnay ayaa ahayd markii dawladda Turkiga iyo Mareykanka ay ku heshiiyeen in aag amaan ah loo sameeyo kooxaha Kurdiinta oo Mareykanka caawiyay la dagaalanka ay kula jiraan dagaalmayaasha Daacish balse dawladda dalkaasi Suuriya waxa ay ku sheegtay in ciidamada dalkaasi Turkiga ee soo gaaray waqooyi bari dalkaasi Suuriya ay yihiin kuwo si sharci darro halkaasii ku soo gaaray waxa ayna dawladda Suuriya isku dayday in kulanidaasi ay hor istaagtay iyadoo la sheegay duqeymo ay halkaasii ka geysatay in dad shacab ay ku dhinteen boqolaal ruux oo shacab ayaa waxa ay ku dhinteen duqeymihii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolka Idlib iyadoo duqeymaha iska kaashanayaan dawladaha Suuriya iyo sidoo kale Ruushka Idlib waxaa loo aqoonsaday in ay tahay halka ugu dhimashada badan gabi ahaanba gobolada dalkaasi Suuriya oo sanadihii la soo dhaafay colaadii xoogan ay ka tagnayd waxaana inta badan duqeymaha halkaasi ka dhaca loo geystaa dadka shacabka oo halkaasi ku sugan iyadoona sidoo kale la soo wariyay in malaayiin ruux ay gobolkaasi iskaga barakaceen dawladda Suuriya dhowr jeer hore waxa ay sheegtay in ay qaadayso gulufkii ugu dambeeyay oo ah in ay gacanteeda ku soo celiso gobolka Idlib balse taasi umaysan u suurtoobin ciidamada dalkaasi Ruushka ee dagaalka ka caawiyana waxa ay duqeymo lixaal ay ka geystaan halkaasi sida laga soo xigtay afayeen u hadlay kooxaha fallaagada ee gobolka ku sugan waxa uu sheegay in weeraradii ugu dambeeyay ee lagu soo qaaday ay noqdeen kuwo fashilma waxaana arintaasi sidoo kale uu ku sheegay afayeenkan oo warbaahinta la hadlay in ciidamada dalkaasi Suuriya iyo kuwa Ruushka ay garabsanayaanba ay ka hortagi doonaan waxaana sidoo kale burburay dhowr heshiis ay hore u gaareen kuwaas oo la doonayay in lagu joojiyo xabada ka dhaceysa gobolka Idlib wariyaha wakaaladda wararka AFP halkaas uga soo warramay waxa uu sheegay in kulanyada dalkaasi Turkiga ciidamadooda ka socotay ee gobolka soo gaaray ay ugu yaraan ku hoobaysanayeen ilaa iyo kontan gawaari isagoona sheegay in halkaasi sidoo kale weeraro lagu la eegtay ay ku dhinteen dad shacab ah Syria waxa sanadihii ugu dambeeyay ka taagnaa colaad aad u daran iyadoona la sheegay in colaadda dalkaasi Suuriya oo muddo soo taagnayd ba ay ku dhinteen kumanaan ruux halka malaayiin kalena iskaga barakaceen ururdooda xuquuqda aadanaha fadhigiisana uu yahay dalkaasi Britain sheedan kala socda xaaladda dalkaasi Suuriya ayaa waxa uu sheegay in duqeymihii ugu dambeeyay ee gobolkaasi laga geystay ay ku dhinteen dad shacab oo aad u tiro badan iyadoona mas'uuliyadda weerarkaasi ay dusha u saariyeen ururkan u dooda xuquuqda aadanaha dawladda Suuriya iyo Ruushka oo ka gacan siiya dagaalka ay kula jiraan fallaagooyinka ka soo horjeeda dagaalka dalkaasi Suuriya waxa uu soconayaa 8 sano waxaana dawladda dalkaasi ay sheegtay in weli ay la daalaa dhaceyso in gacanteeda ay ku soo celiso goobaha ka maqan kuwaas oo haatan ku jira fallaagooyinka dawladda ka soo horjeeda 2017 magaalada Khan Sheikhoun ee ka tirsan gobolka Idlib waxaa la sheegay in uu ka dhacay weerar loo adeegsaday gaas kaasi oo ay ku dhinteen 10 ruux waxaana lagu sheegay in weerarka ka dhacay halkaasi uu ahaa midkii ugu darnaa marka la eego weeraradii laga geysanayay gudaha dalkaasi Suuriya waxaana si weyn loogu cambaareeyay weerarkaasi xukuumadda uu hoggaaminayay madaxweyne Bashar al-Assad balse arintaasi dawladda Suuriya iyo ciidamada dalkaasi Ruushka ee ka gacan siiya dagaalka ay kula jiraan fallaagooyin ka soo horjeeda ayaa waxa ay ku tilmaameen mid ah ama mid aanan waxba ka jirinin balse kooxaha jihaadiyasha ee ku sugan gudaha dalkaasi Suuriya ayaa waxa ay sheegteen mas'uuliyadda weerar dhowr oo ay ku dhinteen dad aad u fara badan kuwaas oo ay sheegayeen ama ujeedkoodu ahaa inay la bartilmaameedsadaan ciidamada dawladda dalkaasi Suuriya iyo kuwa Ruushka ee isgarabsanaya